caafimaadkaaga waa wada dhexeedka caafimaadka qoyskaaga. Marka waa muhiim inaad joogtaysid jimicsiga hab nololeed caafimaad qabka ah si aad uga fogaatid qaar ka mid ah cudurrada aadka halista u ah sida sonkorowga. Sonkorowgu waa xaalad caafimaad oo haddii aan la xakameyn ku sababi karto waxyeelo weyn qaybo badan oo jirkeena ah. Dadka qaba sonkorowga, sonkorta si habboon ma loo farsameeyo. Waxaa jira hormoon ku jira jirkaaga oo loo yaqaano insulin oo xakameeya heerarka sonkorta si ay ugu hayso cadadka sonkorta jirkaaga heerka saxda ah. Markii aad qabtid sonkorowga, jirkaaga ma soo saari karo insulin ku filan si u farsameeya sonkorta, taas oo micnaheeda ah in heerarka sonkortaada ay aad u kacaan. Muddo kadib, heerarka sonkorta sare waxay ku sababi kartaa waxyeelo jirkaaga iyo xubnaha oo fadhiista iyo unugyada. Waxaa jira laba nooc oo sonkorow ah, nooca koowaad iyo nooca labaad. Sonkorowga nooca koowaad waa natiijada jirka aanan samaynin insulin ku filan oo ku haya heerarka sonkorta jirka si caadi ah. Caadi ahaan waxay ku dhacdaa caruurnimada u dhexeysa da'da 7 ilaa 12, laakiin waxay ku dhici kartaa da' walba. Lama daaweyn karo, laakiin waxaa lagu maarayn karaa daawo iyo hab nololeed caafimaadan. Nooca labaad ee sonkorowga inta badan waa caan, wuxuuna ku dhacaa marka jirkaaga uusan u isticmaali karin insulin si wax ku ool ah. Waxay badanaa saameysaa dadka weyn ee u dhexeeya 30 sano ilaa 40 sano jirka, laakiin waxaa jira tiro kordhaysa oo dhalinta iyo caruurta uu ku dhacaya sonkorowga nooca labaad. Waxaa jira xiriir dhow oo u dhexeeya nooca labaad ee sonkorowga iyo cayilka. Sonkorowgu waa laga wada fogaan karaa haddii isbeddelada hab nololeedka la sameeyo xilli hore oo ku filan. Xitaa ogaanshaha kadib waxaa laga yaabaa in la daaweeyo, gaar ahaan isla markiiba ogaanshaha kadib haddii qofku lumiyo miisaan badan. Qaliinka cayilka, calool dibirka ama aaryada ayaa u noqon karta ikhtiyaar, dadka qaarna waxay ka caawinaysaa iscaateynta keeni karta in sonkorowga la joojiyo. Laakiin qofka ayaa mar walba ku jiraya halista dib u soo laabashada iyagoo sii duqoobayo, iyo gaar ahaan haddii uu miisaanku kordho. Dadka badankood sonkorowga si waxtar leh ayaa lagu maarayn karaa dhinaca daawooyinka iyadoo la raacayo hab nololeed caafimaad, marka waxyeelada tooska ah ee jirka waa laga fogaan karaa. Dadka qaarkood waxay aad ugu badan yihiin inuu ku dhaco sonkorowga nooca labaad, tusaale ahaan haddii uu qoyskaaga qabo sonkorow, waalidiintaada, walaalahaaga, gabdhaha walaalaha ama awowyaashaada. Aad ka soo jeedid Maori, Aasiyaan, reer barida dhexe ama jasiiradda Pacific-ga, bilowga baaritaanka da'da 30 sano jirka ama ka weyn. Laakiin dadka ka soo jeeda Yurubiyaanka, da'da baaritaanku waa 40 sano jir iyo ka weyn. Da'da sii kordhaysa waa arrin halis ku ah dhammaan dadka qabo dhiikarka, cayilka, gaar ahaan haddii cayilka inta badan oo kuu saaran yahay miskaha ay hore u qabeen sonkorta, ayaa sidoo kale loo yaqaan sida dulqaadka macaanka oo daciifa. Dhalista cunug weyn oo miisaankiisu ka badan yahay 9 pound ama 4 kiilo, ama waxay qabaan sonkorowga inta lagu jiray xilligii uurka, qabay cadaadiska dhiikarka uurka, qabay macaanka dhiikarka waqtiga la soo dhaafay. Sonkorowga nooca labaad waxaa lagu ogaadaa dhinaca baaritaanka dhiigga. Haddii aad u malayso inaad halis ku jirto, la hadal dhakhtarkaaga. Waxaa sidoo kale qaadan kartaa baaritaanka online-ka si aad u ogaatid haddii aad halis ku jirto, adoo booqanayo diabetes.org.nz. wax walba oo ah baahiyaha caafimaadka, ka soo wac Healthline 0800 611 116. Adeegyada turjumidda waa la helayaa haddii aad u baahan tahay.